والله أنا كورينا والله قارئ dagaalka Mrs Wall iyo maslaxa oo gaaray meel xun booliiska oo soo galay Mrs Wall oo xabsiga la dhigayo maslaxa uurka ay u lahayd catooshiyare oo laga soo riday kusoo dhawaada warbixinta Somali Social TV oo share gareeya saaxiibayaal oo la wadaaga asxaabtiina soo follow gareeya page-keena Somali Social TV adinkoon iloobin in aad subscribe gareysaan YouTube-keena Somali Social TV waa tahay faahfaahinta aan ku bilowno waxaa meel xun gaaray oo bulshada ka yaabsaday dagaalka u dhaxeeya Mrs Wall iyo maslaxo waxaana uu gaaray in dad la isku adeegsado iyo booliiska maslaxo waxaa xogaha aan helnay ay sheegayaan in uurka laga soo riday dagaal iyada iyo Mrs Wall dhaxmaray waa arrin la yaab leh dagaal ku bilowday social media oo hadal ku bilowday oo meel xun gaaray xabsi iyo dagaal abaabulan oo laga wado magaalada Muqdisho waxaa xalay iyadoo live ku jirta oo maraysa saldhigga waa beri la xiray Mrs Wall oo caan ka ah tuulada marka ay soo galaan dadka ay ku waashaan ee la yiraahdo social media ayaa waxaa qabtay oo xiray ciidan kuwaasi oo xiray hadda iyada oo xabsiga ku jirto oo aad u rafaadsan arintani ayaa imaanaysa kadib khilaaf iyo dagaal weyn oo soo dhaxgalay Mrs Wall iyo balbalaarka Mrs Wall balbalaarka maslaxo iyo catooshiyare arinta dagaalka Mrs Wall iyo maslaxo ayaa waxa uu ku bilowday arinta arooska heykal iyo boqorada isteelka ee dhawaan ka dhacday Muqdisho taas oo uu ka maqnaa xafladda arooska heykal oo dadka badana ay aad u dhaleeceeyeen arintaasi ka maqnaashaha arooska boqorada isteelka sayga guursanaya boqorada isteelka arintani ayaana waxaa ka hadlay maslaxo iyadoo sheegtay in sida loo qabtay xafladda arooska boqorada isteelka iyo heykal uu arooskeeda ka shidnaa oo aadna ugu qiimo sareeya arooska heykal iyo boqorada isteelka dhawaan Mrs Wall iyo fartuun balbalaarka oo isla socdo ayaa waxa ay gaareen xafiiska uu ku shaqeeyo catooshiyare kaas oo weerar ay ku qaadeen kadib asigoo kaamirad cid ka duubayo kadibna ay iskooba ku garaaceen asigana ku cararay xafiiskiisa kadibna muuqaal iska soo duubay oo hanjabaad u soo diray Mrs Wall iyo balbalaarka laakiin arintani ayaa aad la yaab u ah in uu catooshiyare soo adeegsado ciidamo si ay u xiraan Mrs Wall hadda Mrs Wall waxa ay ku jirtaa xabsiga lama oga xabsiga ay ku jirto laakiin iyada ayaa la weysan yahay oo meel ay jaan iyo cirib dhigtay ayaa la la'yahay daawade arintani siday kula tahay dagaalka Mrs Wall iyo maslaxo oo meeshaan isla soo gaaray oo arin la yaab leh ku noqotay bulshada share gareey oo ku faafi gruubyada oo la wadaag asxaabtaada haddii aad ka heshaan warbixinada ceenkan oo kale soo follow gareey page-keena Somali Social TV adoon iloobin in aad subscribe gareyso YouTube-keena Somali Social TV inta warbixintan teeda kale aan ku kulmi doono waxaan kaga tageynaa amaano Allah